xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay kulankoodii caadiga ahaa. Kulanka xildhibaanada ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana soo xaadiray 152 mudanayaal. Ajendaha looga hadlayay kulanka ayaa ahaa ansixinta soo jeedinta guddiga maaliyadda iyo hindi sharciyadeeda la dagaalanka argagixisada iyo xakamaynta hubka waxdila. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islo oo hortaga xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hor akhriyay hindi sharciyadeeda la dagaalanka argagixisada iyo xakamaynta hubka waxdila. Labada hindi sharciyeed oo hore golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay u meelmariyeen islamarkaana ay soo diyaarisay wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey baarlamaanka. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in sharciga la dagaalanka argagixisada markii la meermariyo in si dhow loo beegsan doono waxa loogu yeero argagixisada iyo in la xakameeyo hubka sharci darrada ee lagu dhex wato magaalada Muqdisho. Xeerta xakameynta hubka waxdila wasaaradda amniga gudaha oo tixraacaysa qolobka 8-daad fartadiisa koowaad a ee dastuurka kumeeldaarka ah, qolobka 99-daad fartadiisa a ba a e e, qolobka 120-daad fartadiisa koowaad dastuurka kumeeldaarka ah, tixgelinaysa baahida loo qabo in la xakameeyo hubka waxdila si loo xaqiijiyo dadkabka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wasaaradda amniga iyadoo kulanaysa waajibaadkeeda shaqo ee la qeexan dastuurka kumeeldaarka ah, waxay maanta ay taariikhdu tahay 22/11 sanadka 2017 kordhinaysaa golaha shacabka gumuhiin federaalka Soomaaliyeed xeerta xakamaynta hubka waxdila. Ujeeddada ugu muhiimsan ee xeerkan cabaasiyaha waa xakamaynta hubka waxdila si loo badbaadiyo looma sugo amniga iyo badqabka muwaadiniinta ummadda Soomaaliyeed. Mudane gudoomiye hadalayaal, xeerkan wuxuu ka koobanyahay toban qodob. Waxa uu la jaanqaadayaa dastuurka kumeeldaarka ah ee gumuhiin federaalka Soomaaliyeed. Waxa uu mamnuucayaa dhoofinta, soo dejinta, is-abaahinta, farsamaynta, ka ganacsiga guud, dalaalnimada, neefsiga iyo haysashada hubka sharci darrada ah. Mudane gudoomiye hadalayaal, meelmarinta iyo xakamaynta hubkaan waxaa hubka waxdila waxaa gudib u ah xeerkan, waxaan socodsanay golaha baarlamaanka ee sharafka leh inay Liban Maxamuud Sheekh, Telefishinka Bulsho, magaalada Muqdisho.